khasaare dhimashada dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay hoobiyaal maanta lagu garaacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir kuwaasi oo kale ah bondar iyo wardigley waxaana joogta madaafiicdaasi laga maqlay dhammaan magaalada muqdisho ilaa tiran lix hoobiya ayaa waxa ay ku dhaceen guryo ku yaala suuqii hore ee degmada warta nabadda safaaradda jarmalka kuwaasi oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada soomaaliya iyo kaam ku yaal agagaarka godka jilicow oo u dhow taalada daljirka daasoon ee degmada boondheere waxaana khasaare uu gaaray saddex dhimasho ah iyo afar ruux oo dhaawaca u badan caruur goobjoogu ku sugnaa halka masiibadu ay ka dhacdo ayaa sidaan ugu warbixiyey inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan boondheere ayaa maanta waxaa nagu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray kuwaasoo ay ahaayeen saddex abo laba ayna dhaaftay xabadna ayna haleeshay xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan macallinkii iyo caruurtii dugsiga ayaa xoogaha firiraa gaareen xaafaddii ka dambeysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinay alxamdulilaah geeridu waa xaq lama diidana laakiin ciddii soo tuurtay ilaahay baa la xisaabtamahaya waxaan dhihi karnana ma lahan ina lilaahi waina ilaahi raajicuun dhaawac waa jiraa caruur badan oo dariskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen haddana waa la qaaday isbitaallo ayaa loo kala qaaday ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan markaardadii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeyd waa isla wada dhowaa isku wada dhowaayeen waxaa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen marka caruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd marka sidaas ayay wax u dhaceen dhaawacyadiina hadda isbitaalada loo kala qaaday haddana wax dhibaataa xaafadi ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn geeriduna waa xaq lamana moogaanhayo qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimanaya waxaan leenahay ina lilahi waina ilaahi raajicuun ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo annaguna waxaan leenahay adduunya joognaaye aan ku cibro qaadanno inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno inaan cibaadaysanno inaa ilaahay maalin kasta maalin rabadaan baa la joogaa iyagana in ilaahay u barinno inuu jannadii farduuso ilaahay ka waraabiyo iyagana laamaha ammaanka ee dowladda iyo maamulka gobolka banaadir weli kama hadlin hoobiyaasha ku soo dhaca xaafado ka tirsan degmooyinkaasi kuwaas oo loo malaynaya inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha al-shabaab muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho